kulankan sida wadajirka ay u yeesheen guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland, saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowladda ee ka hawlgala gudaha dalka iyo mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, waxa uu ahaa mid ujeedkiisa guudaaranaa sidii looga wada hadli lahaa ilaalinta anshaxa saxaafadda xilliga lagu jiro doorashada la filayo inay Soomaaliland ka qabsoonto sanadkan dabeeyaaqadiisa ee lagu soo dooranayo madaxweynaha. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland, iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxayna ka warbixiyeen ujeedada kulankani. Waxaynu maanta isugu nimid waa waqtiga doorashada. Waqtiga doorashada sidee baynu u gudbinaa? Waynu uga heshiinaa in muwaadin kastaa uu helo xaqa uu leeyahay inuu helo war sugan, saxan oo aan marna xaqii suuriga ahaayo uu lahaa inuu doorashada xogteeda ogaado. Xogteedu oo ah halku doorashada ka gelayo, siduu maxay doorashada u dhacayso, waqtigay dhacayso. Ugu muhiimsan waxa weeye inay waxa halkan ka soo baxaya aanay noqon berrito wax la isku qabqabsado. wax clear ah ay ahaato, wax cad oo qof waliba marka uu arko maxaanku yidhaahdaa uu fahmi karayo. Laakiin haddii language lawyer lagu qoro oo dabeedna hadhow tafoodda la isla galo, dhibkeeda yeelanaysa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in maxaanku yidhaahdaa ay noqoto wax cad, noqotana wax la samayn karo oo aan macquul ahayn inaan la samayn karin. Geestooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland, iyagoona ku tilmaamay kulankani mid dhaxalgala. Inaynu gorfaynaa isla eegna haddii lagu soo gabagabayn karana in lagu soo gabagabeeya, haddiise aan ay wax dheeraadii soo baxaana deen halkeeda. Laakiin waxaad moodaa inay ka maqan yihiinba ciddii loo shaqaynayay inay ka maqan tahay xeerka. Marka laba wasaaradu warfaafinta iyo laba soljaa, laba dumarka iyo komishanku wax ku leh, marka aad eegto in dadkii ay ahayd inay hawshan iyaga laftoodu ka qayb qaataan ay ugu awoodda badnaaba ka maqan. Marka qarannada ma ku baabaa inaan aad iyo aad si taxadir leh oo qarannimo ah oon qof jeclaysi lahayn oo aan qof riixi lahayn warbaahintu ay deeqaranka sida walba waday ay u wado xil gaarana weliba iska sii saarto, wixii keenaya isku dhac shacbigeenana had iyo jeer ay ka taxadirto sida walba. Maxkamadii madasha waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaanu sheegay in saxaafaddu dhex u tahay xisbiyada kulmiye u cidiya wadani ee ku tartamaya doorashada madaxtinimada. وعي دروس عبد الله اسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل هرجيسه.